Assalamu alaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Graa TV qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga qayb galay aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyay Allah u naxariistay siyaasi Maxamed Qanyare Afrax wasiirka patroolka dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in ay baadi goobayaan cid ka iibsatay xirmooyinkii shidaal ee lagu soo bandhigay London dawladda Kenya oo ku eedeysay hay'ada ganacsi oo shisheeye hurinta khilaafka u dhaxeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo magaalada Dusmareeb ee caasimadda Galmudug kulan kula qaatay hoggaanka ururka halusunnaa ee gobolada dhexe siyaasi Ismaaciil Hurrabuuba oo sheegay in Soomaaliland ay ka been sheegtay waxyaabaha looga hadlay kulankii Nairobi ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliland qodobada iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka Graa TV oo diyaar garoobay iyo dhammaan isu soo noqod haboon daawadayaal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka Graa TV oo dhameystiran fadlan daawada hadii la joogo waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warkan soona gudo waajibka leh ku saaran aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena aan idin kugu sheegayba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyay siyaasi Maxamed Qanyare Afrax oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta marxuumka ku tukaday salaada janaasada ayaa la uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo una u dambi dhaafo sidoo kalena waxa ay samir iyo iimaan u rajeeyeen qoyskii iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday siyaasi Maxamed Qanyare Afrax oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya salaada janaasada marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa waxaa ka qayb galay wasiirra ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya mas'uuliyiinta heer gobol iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee gobolka Banaadir waxaana salaada kadib ay dhammaan dadkii ka qayb galay tukashada salaada janaasada ah ee lagu tukaday marxuum Maxamed Qanyare Afrax ay Allah uga bariyeen marxuumka in uu markaasi u dambi dhaafo isla markaasina uu hoygiisa Jannatul Firdaws ka yeelo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in Maxamed Qanyare Afrax uu ka mid ahaa siyaasiyiintii doorka ku lahaa dhismaha dawladnimada Soomaaliya isla markaana oo wax badan ka soo shaqeeyay isku keenida dadka Soomaaliyeed wuxuu madaxweynuhu alla uga bariyay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Qanyare Afrax in uu samir iyo iimaan uu ka siiyo dawladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay halka uu marayo iibgeynta xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya wasiirka patroolka dawladda federaalka Soomaaliya Cabdirashid Maxamed Axmed ayaa sheegay inaysan dawladda Soomaaliya wali helin shirkado ka ogolaada inay qaataan xirmooyinka shidaalka ee la hubiyay in dalka ay markaasi ku jiraan gudihiisa wasiirka ayaa sheegay inaysan wali wax shirkada helin balse ay wali wasaaradda iyo dawladdu ay wadaan halgan ku aadan sidii loo suuq geyn lahaa xirmooyinka shidaal ee laga helay gudaha Soomaaliya wuxuu sheegay wasiirku inay suuq u raadinayaan 10 milyan oo fuusto saliid ah oo la ogaaday in uu dalka Soomaaliya haysto isla markaana ay socoto ololaha suuq geynta saliidase qayb ka mid ah fuustooyinkaasi ayaa waxa ay ku jiraan dhanka ay markaasi Kenya ka sheeganeyso badda Soomaaliya taasi oo dacwadeedu ay haatan horta loo maxkamadda cadaaladda adduunka balse ay Soomaaliya leedahay badaasi sida uu wasiirku sheegay wasiirka ayaa sheegay inay rajaynayaan inay helaan shirkado markaasi soo saara shidaalkaasi laga helay gudaha waddanka Soomaaliya isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan qiraadka ku jira gudaha dalkooda wasiirka ayaa xusay inay jiraan shirkado ay dawladda Soomaaliya hammi fiican ka qabto inay iibsadaan xirmooyinka shidaalka wuxuuna sheegay inay ka mid yihiin shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil kuwaasi oo qayb ka mid ah xirmooyinka ay siisay dawladdii kacanka wasiirka ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo waqtiga ay qaadan doonto in shirkadahan iyo kuwa kale lagu qanciyo inay iibsadaan xirmooyinka shidaal ee Soomaaliya ay ku soo bandhigtay bishii February magaalada London ee dalka Ingiriiska
waxaana soo bandhigida xirmooyinkaasi kadib ay dawladda federaalku waday dadaalo ay ku doonayso inay ku beecgeyso xirmooyinka shidaal ee laga helay gudaha waddanka Soomaaliya iminka ayay dawladda Soomaaliya sheegtay inay juhdi ku bixinayso sidii xirmooyinkaasi loo beecgeyn lahaa dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in la soo saaro shidaalka ku jira gudaha waddanka Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan balse waxaa jira hay'ado caalami ah oo ka digay in la soo saaro shidaalkaasi iyadoo aan la xasilin amniga guud ee waddanka iyagoo oo sheegay in soo saaritaanka shidaalka faraha badan ee ku jira gudaha waddanka Soomaaliya ee la doonayo iminka in la soo saaro ay keeni karto iyadoo oo aan dalka la xasilin hadii la soo saaro qatar ka dhalata shidaalkaasi soo saaritaankiisa oo gudaha waddanka ka dhacda waxay ku baaqeen in kolka hore la xasiliyo amniga waddanka isla markaana dawladdu ay la wareegto ammaanka si aysan u dhicin in dad gaar ah ay markaasi afduubtaan arrimaha soo saaritaanka shidaalka waddanka Soomaaliya haweeneyda wasiirada arrimaha dibadda ka ah dalka Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in ay dano ganacsi oo shisheeye si hurinayaan xisadda u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriirta sheegashada dawladda Kenya ay sheeganeysa qayb ka mid ah badda Soomaaliya isla markaana uu jabi doono iskaashiga ammaanka waa sida ay hadalka u dhigtay Monica Juma waxay hadalkaasi ka sheegtay macadka difaaca iyo daraasaadka ammaanka ee Royal United Service Institute Ruzi ee magaalada London ee arriga Ingiriiska waxayna carabka ku adkaysay inay jiraan hay'ado shisheeye oo ganacsi oo hurinaya xisadda Kenya iyo Soomaaliya inkastoo ay ka gaabsatay inay magacowdo hay'adaha ay eedeynayso waxay si raacisay inay rumaysan yihiin in dibadbaxa aadka loo hubo ay tahay danaha ganacsi ee waxyeelayn doona xaaladda dalka tabarta yar waa sida ay hadalka u dhigtay dalkaasi oo ay ula jeeday Soomaaliya wasiirada arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Monica Juma waxa kale oo ay ku goodisay inay qaadi doonaan talaabo kasta oo lama huraan u ah dhaartii dastuurkooda iyo in uu waajib ka saaran yahay inay difaacaan xuduudaha dhuleed iyo madaxbanaanida Kenya isla markaana aysan dhiibi doonin taaka ka mid ah xuduudkooda hadalka ay wasiirada arrimaha dibadda waddanka Kenya ka jeedisay macadka difaaca iyo daraasaadka ammaanka ee magaalada London waxay markaasi kaga dhawaajisay in Kenya ay soo jeedisay codsi ku aadan in hab siyaasadeed lagu xaliyo xisadda u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya inta laga door bidi lahaa in maxkamadda ICJ lagu kala baxo balse Soomaaliya ayay sheegtay intaasi ay ka biyadiiday todobaadkii la soo dhaafay Kenya waxaa loo doortay gudoomiyaha kooxda isla xariirka ee burcada ka qowleysata xeebaha ka baxsan Soomaaliya waxayna magacaabistaasi ku soo beegmaysaa iyadoo ay Kenya sheeganayso qayb ka mid ah xuduud badeedka Soomaaliya ee badweynta India si kastaba ha ahaatee Soomaaliya waxa ay maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka adduunka ICJ u gudbisay dacwad ka dhanaa sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah badeena Soomaaliya waxaana la filayaa wareegii ugu dambeeyay ee dhageysiga garnaqsiga dacwadaasi in uu ka bilaaban doono xarunta maxkamadda ICJ ee magaalada The Hague ee dalka Holland bisha September 9keeda ilaa 13keeda ee sanadkan 2019 Kenya ayaa ka meermeereysay inay hor tagto maxkamadda iyadoo aaminsan in guuldarro qaraar ay ka wajihi doonto hadii ay maxkamadda hor tagto waxayna ka doorbidaysaa taasi in labada dal ay si hoose uga wada hadlaan xisadda badda ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya taasi oo ka dhalatay kadib markii Kenya ay ku soo xad gudubtay oo ay si sharci darro u sheegtay qayb ka mid ah dhulbiyoodka ay Soomaaliya leedahay dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka warsugeyso go'aanka kama dambeysta ee ay kiiskaasi ka qaadato maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ isla markaana ay ku kalsoon tahay in maxkamaddu ay Soomaaliya u xukumin doonto badeeda ay iminka Kenya ku haysato balse Kenya oo si xaq darro wax ku raadinaysa ayaa doonaysa inaan maxkamadda la tagin oo lagu kala baxo meel maxkamadda ka baxsan si ay wax un uga hesho badda Soomaaliya ay damacinayso Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa kulan kale gudisan waxa uu la qaatay hoggaanka ururka ahlusunna ee gobolada dhexe
رئيس الوزراء حسن علي قيرا ايام قلده دسمريبه عاصمه غلمود كل كلمي وغاميها غود ا اوركا لسنا معلن محمود يا سيده كلمه مدح حكومه غلمود الشيخ محمد شاكر علي حسن هيكو ده هلين رئيس الوزراء قيرا يوغانكا اوركا لسنا برتمها الصوماليه سيدي دولته يا لسنا ay u kala saxiixan lahaayeen heshiis kama dambaysa isla markaasina loo dhameyn lahaa dhamaan qulqulatooyinkii siyaasadeed ee galmudu ka jiray oo rais wasaaraha qeyre uu soo afjaray iminka dhamaan dhinacyadiisa hayay oo heshiis la soo galay heshiiska ugu dambeeyayna uu la gaari doono ururka Ahlusunna oo dawladda federaalka ee Soomaaliya iminka ay doonayso in awoodooda la wiiqo rais wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo hoggaanka ururka Ahlusunna ee bartamaha Soomaaliya kulanka dhexmaray ayaa diirada lagu saaray sidii loo sii laba jibaar lahaa wada shaqeynta dawladda federaalka iyo Ahlusunna isla markaasina loo heli lahaa wada shaqeyn buuxda oo dhexmarta labada dhinac rais wasaaraha Qeyre ayaa sheegay in booqashooyinkii kala duwanaa ee uu ku kala bixiyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud uu ka soo gaaray guulo taariikhiye isla markaana uu soo afjaray khilaafyo iyo qulqulatooyin siyaasadeed oo deegaanadaasi ka jiray iminkana uu ku hanweyn yahay in Ahlusunna uu la gaaro heshiis mira dhal ah si loogu diyaar garoobo doorashada galmudug ee soo socota oo uu Qeyre sheegay in ay doonayaan in ay noqoto mid loo dhan yahay dadka deegaankuna ay ku wada qanacsan yihiin luguna dhiso galmudug sal adag oo markaasii lagu mideysan yahay rais wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa sidoo kale wuxuu sheegay hoggaanka ururka Ahlusunna inuu ka doonayo in ay markaasii ku reejiyaan ciidankooda iminka ku sugan magaalooyinka Gurceel iyo Dusmareeb isla markaasina ciidamadaasi la qarameeyo oo ay noqdaan ciidan qaran oo ka amar qaata dawladda federaalka Soomaaliya Rais wasaaraha Qeyre wuxuu sidoo kale madaxda Ahlusunna uga warbixiyay heshiiskii uu la saxiixday madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Galla Xaaf oo qodob ka mid ah uu saameynayay Ahlusunna kaasi oo ahaa in hay'adaha amaanka ee Galmudug iyo kuwa dawladda federaalku ay si wada jir ah uga hawlgalaan magaalada Dusmareeb ee caasimadda Galmudug si amaanka goobta ay doorashadu ka dhacayso ay u sugaan isla markaasina ciidamada Ahlusunna ee halkaas ku sugan laga dhigo ciidanka amar qaata dawladda federaalka lana geeyay ciidamo kale oo isku dhafa si amaanka loo xaqiijiyo Ahlusunna ayaa sidoo kale waxay dhankooda uga warbixiyeen damacooda ku aadan arrimaha doorashooyinka soo socda iyaga oo wali wata qodobo dhowr ah oo ay rais wasaaraha hor dhigayaan waxyaabaha ay dalbanayaan waxaa ka mid ah in markaasii dawladdu ay farta ka saarto deeq dhaqaale oo aad u fara badan oo ay horay ugu yaboohday Ahlusunna dawladda federaalka koor inta aysan la gaarin heshiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Galla Xaaf oo dhankiisa la sheegay in dawladdu ay qarash badan gacanta u gelisay balse iminka dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa in Ahlusunna ay markaasii heshiis kama dambeysa la gaarto si loo soo afjaro xaaladda siyaasadeed ee iminka ka jirta deegaanada dawlad goboleedka Galmudug Ahlusunna iyo rais wasaaraha Qeyre ayaa isku soo dhawaaday balse waxay isku mari laayeen wali qodobada qaar oo uu ka mid yahay qodobka ku aadan in ciidanka Ahlusunna ay ku biiraan kuwa dawladda federaalka isla markaana magaalada Dusmareeb la geeyay ciidamo isku dhafa oo markaasii suga amniga doorashada Galmudug arrinkaasi oo Ahlusunna ay si weyn kaga soo horjeedo balse uu oolaynayo rais wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre sidii meesha looga saari lahaa awoodda ciidan ee sanadaha badan ay ku faareysay Ahlusunna isla markaana dawlado badan oo dalka soo maray ay Ahlusunna ka diiday in ciidankeeda ay ku reejiso oo ay markaasii meesha ka saaraan awoodda ciidan ee ay iminka leeyihiin rais wasaaraha Qeyre ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu heshiis la gaaro hoggaanka ururka Ahlusunna isla markaana uu soo afjaro safarka uu ku joogo deegaanada dawlad goboleedka Galmudug Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay shirki ay Soomaaliland kaga qayb gashay dalka Kenya Professor Buuba ayaa shirkaasi ku sheegay mid aan shaqo ku lahayn wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya balse uu ahaa mid gogol xaar ah oo waxyaabo badan lagu lafaguray Buuba ayaa ka digay in laga been sheego oo la qariyo natiijada ka soo baxday shirkaasi ay isku hor fariisteen xubnaha ka socday Soomaaliland iyo wakiilada beesha caalamka Professor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba ayaa arintaas kaga hadlay wareysi gaar ah oo warbaahinta siiyay wuxuuna yiri ma haboona in markaasii la degdego oo la faafiyo waxyaabo xaqiiqda ka fag balse waxa loo baahan yahay oo haboon in wax walba laga fiirsado shirkan muu ahayn shir ay ku wada hadlayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya balse waxa uu ahaa shir gogol xaar ah
oo waxyaabo badan lagu la faguray buubaa oo hadalkiisa si wataay waxa uu yiri waxay muhiimaduna ahayd wixii ka soo baxay in la eego oo waliba la soo bandhigo oo sida ay wax u dhaceen wax loo sheego balse in wixii shirka ka soo baxay ee lagu la faguray in si kale loo turjumo oo waxyaabo kale oo xaqiiqda ka fag la sheego ma haboona wax walbana ka fiirsayay ku wanaagsan yihiin ayuu yiri professor buuba shirkaani mu ahayn shir iyo meelo lagu wada hadlayo ciddaas ayaa timid iyo ciddaas ayaa ka maqnayd wax macna ah oo ay sameynayso ma jirto wuxuu ahaa shir gogol xaar ah oo waxyaabo badan lagu la faguray mu ahayn shir ay si toosa ugu wada hadlayeen labada dhinac balse wuxuu ahaa shir quburo iyo dalal badan ay ka soo qayb galeen nuxurkuna wuxuu ahaa inay iyagu noqdaan ka qaybgalayaasha iyo dhegaystayaasha wuxuu intaasi ku daray Soomaaliland waxaa mar walba looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay ku qanciso madax banaanideeda iyo jiritaankeeda dowladnimo Soomaaliland waxaa looga baahan yahay inay ku qanciso labada dal inay kala ahaayeen laba dal oo kala madax banaan oo isku biiray haddana kala baxay marka horena waa inaynu ogaanaa cidda ay maanta waxay nooga xiran yihiin waa Soomaaliya oo loo baahan yahay inay Soomaaliland ka shaqeyso sidii ay ugu qancin lahayd dowladnimadeeda maxaa yeelay caalamku wuxuu yiri soo wada hadla maanta wada hadalladu innaga ayay danteennu ku jidhaa maxaa yeelay innaga ayaa rabnaa inaynu aqoonsi buuxa ka helna caalamka aqoonsiguna wuxuu inooga imaan karaa Soomaaliya miiska wada hadalka waa in aynu wada tagnaa oo aynu kala baxnaa ayuu yiri professor buuba oo warbaahinta la hadlay ugu dambeyntii professor buuba ayaa markaasi si adag uga hadlay hadalkii madaxweyne farmaajo ee midnimada uu ugu baaqay Soomaaliland isagoo ku tilmaamay in uu ra'yigiisa ka hadlay farmaajo balse aysan jirin midnimo markaasi la isku qasbayo dhawaan ayay ahayd markii magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya uu ka dhacay kulan la doonayay inuu dhexmaro Soomaaliland iyo Soomaaliya balse dawladda federaalka Soomaaliya ay ka biyadiiday isla markaana ay ka gaabsatay inay shir kaga qayb gasho magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya maadaama iminka wadamada Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhaxeeyo khilaaf xoogan isla markaana labada dal ay isku hayaan xiisadda dhinaca badda ee horta la maxkamadda cadaaladda adduunka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helay qarax ka dhacay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho joogta qaraxan ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir kaasoo ka dhacay gudaha suuqa weyn ee bakaaraha qarax ayaa la sheegay inuu ahaa mid lagu xiray gaari nooc ay Soomaalidu u taqaan qooqanta isla markaana waxaa la dhigay kasoo horjeedka xarunta shirkadda dahabshiil ee suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyadoo uu halkaasii ku qarxay gaarigu inta la xaqiijiyay ilaa saddex ruux ayaa markaasii ku dhaawacmay qaraxaasi waxaana jira dad ay dhimasho ka soo gaadhay sidoo kalena qaraxa waxaa markaasii uu ahaa mid si weyn u saameeyay gudaha iyo ganacsiga suuqa bakaaraha dhaawacyada ayaa loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho waxaana halkaasii gaaray gaadiidka gurmadka degdeg ah oo daadgureeyay dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi ka dhacay gudaha suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho ciidamada ammaanka ayaa goobta uu qaraxu ka dhacay tagay iyaga oo xiray jidadka goobta uu qaraxu ka dhacay isla markaana baaris xoogan ka bilaabay sidoo kale ciidanka ammaanka ayaa tiradooda u qabqabtay qaraxaasi ka dhacay gudaha suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho lana eegtay gaarigaasi ay lahayd shirkadda dahabshiil isla markaana qaraxu uu ka dhacay xarunta shirkadda dahabshiil ee suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho qaraxan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay xarumo ganacsi oo ka ag dhowaa oo firirka qaraxaasi uu gaaray isla markaasina uu dhibaato u geystay ciidanka amaanka dawladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ku raad joogan dadkii ka dambeeyay qaraxaasi isla markaana ay amaanka sare u qaadayaan maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socday hawlgal xoogan oo ciidamada amaanku ay ku xaqiijinayeen amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaana ciidanku ay sare u qaadeen amniga Muqdisho maadaama lagu guda jiro oo diyaar garowga maalmaha xurriyadda isla markaana loo dabaaldegay qaarkood maalmo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay 1 Luulyo oo Muqdisho looga dabaaldegayo ay nagu soo fooleedahay isla markaasina ay ciidamada amaanku doonayaan in amaanka ay sare u qaadaan si looga hortago weerarro ka dhaca inta lagu guda jiro dabaaldega iyo fantasiyaha 1 Luulyo in ay markaasii saameeyaan shacabka magaalada Muqdisho weerarro lagu waxyeeleeyo amniga magaalada Muqdisho
ciidamada amniga dawladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay markaas kordhinayaan hawlgallada ay ka wadaan gudaha caasimadda si amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho gacanta loogu dhigo loona helo isku filnaansho xagga amniga ah oo ka hirgala caasimadda Soomaaliya isla markaana looga hortago weerar kasta oo la qorsheynayo in lagu waxyeeleeyo amniga shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu dambeyntii isla Muqdisho ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan hoggaanka dambi baarista CID ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan Bishaar Cabdirisaaq Maxamed kaasi oo ku eedeysan dilka marxuumad Suleeqa Yuusuf Ahmed sida ay sheegtay taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeya guuto Sakiye Xuseen Ahmed dhinaca kale duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yuriisow ayaa waxa uu ka hadlay ninkaasi gacanta lagu soo dhigay asagoo oo bogaadiyay hawlgalka ay sameeyeen hay'adaha amniga dawladda Soomaaliya wuxuu sheegay in ciidamada amniga ay ku amaanan yihiin shaqada adag ee ay qabteen ee ku aadan in la xasiliyo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho isla markaasina laga hortago cid kasta oo qorsheynaysa inay wax u dhinto amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ciidamada amniga ayaa maalmihii dambe ku raadjoogay Bishaar Cabdirisaaq Maxamed oo lagu eedeeyay inuu markaasi kufsi u geystay Suleeqo Yuusuf Ahmed kadibna uu dilay waxa inta ku dhawaarkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Gra TV